marka may sin ugaysiyo fadaa dadkii oo walaalahay na iyana oo Soomaali jireena ajaladan na markii la sameeyo mal rabo ina Soomaali gibi walaalogay kuliga ina landiibo haw salaatan yuule maashin salaatan yuule nuur salaatan yuule ama umidi sibto abaali waaye oo horiyotii dadali oo qofka waaye jiri Soomaali oo suno oo qayo emti oo hegi una suno shaqeeyo oo kismaayo USAR suno shaqeeyo oo kismaayo alaabta markii uu sa indoofiyaay duri moogan ninkii af ingiriis iyo walaala qori oo hegi jiri aqaaday daliway marka maysin ogaysiyo falaay rabi waa awadmi ninkii arosto daliway kanani hadda sintusooyo oo waana unu mininkayn waaye qooski kumiteya marka unu minimooga unu degeyna way لما همين أم ببريت لما ذي همين كبعد هدنا منينكي إيه ارتجاء إجاردي أو يتضوى أم كبحايانا هيك بقى أم قدبيني مركا هيك أم وريجيني لما همين انت بريت منينكا نسين أرويتنا منينكي إيه إنداس واي وقولك إيه وران إيه أم بريت جرتي قبرتي هويو أوات شنغلو الله هجسايا قبرتي هاي سكولة دمايتي حدنا كليلة إنجيرت إلهي أم بسين رونيا marka ilaahay qirti allah nisiwo mareekanki inaanki iskool dhamaa inaan la kasooy waaye inaanki adiki suwa ani iskool dhamaa maama ninka ninka darki dhoho inaan la kasooy waaye marka hadii ahaato dhibaato badan mareekanka gudayo inuu ila kulmoyne u sinna ilaahay allah nin baraka dhibaatadi walaalka qadiyti adina koodiyaase adina wana kinyaale mana kusoro karto mana day karto marka dhibaato suba mareekanki ni haysita wana yaali marka geegi maadaama habiba awad intii iskool ii kadamayto oo ii sugti uurha indaadne habiba awad oha intene maanta intii iskool ii kadamayto ii shahaadadiya ii kadaadito oo ina ii mininkii ii roogto egadyo maama ani meela injeeda ii haydane ahsanta jisa kala allaha jisaayo qeer allaha siiyo marka maadaama haddina maysin ogaysiya dadkii walaalahayna iyana cajaladan qof alla qofkiisa deero ilmoogii mayanka tahdiyaasana ina isin ogaatana wariga hooy iskoolka dhigo markii adi high school adi dhamayto college mininka hataa iskiiga dhigid karte dhib male waxay anku sii daranya maayo wa high schoolka dolo inti kadamaayoona ilaaheyo ilaaheyo danoona walaalayaayo inti mareekanki roogte marka ani habiba awad maanti ina ani oo ii shahaadadiya qaadidoyte maanti oo eta adi 2009 oo maalintan oo ii oo qaadidoyte shahaadadiya galabtina may rabe ina ani haddina guuriyo mininjee jeeyo unba jeceliya ina ani aroosiyo wasaarafe amaaneela mininka mininki ii lama hamiin ii dadka galiway haddina kubati maylawedi minin oo ii usu ijaaridi mininjena kolaysinsa duufatni mininje haddana ii shaqa jirta ninkina shaqa jire cajaladina ninje may dhaho iyootida cajalka sinsa dhiibo rabe iyoolta in boosiyasa in harakaaya iyoolta sakadaro mininkii arostaa duubne oo ii haddii kubati mininkaa mininki ii daas waaye unu mininkaayna way ii lawadi mininja kale gooni ku bilinya marka ogaada saasa sin ogaysiya walaalayaalo hedda aan ku bahay waraxmatullaahi wabarakaatun haddina kole mininki ana deginya banaanki waaye minimoogayna unba sintusaane haddina banaanka inje